maanta waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo xaaladda guud ee dalka iyo sida aynu ku jirno. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, anoo hambalyo hordhaca oo 18 ka mayna u diraaya. Maanta sida aynu la soconno, waddankeennu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaan la soconnaa in saxaafaddii la caburinayo oo la xirxirayo oo xorriyatul qowlkii uu khatar ku jiro oo ka mid a tiirarka dimuqraadiyadda. Waxaan la soconnaa in amniga maanta dad fara badan oo muwaadiniini aanay meelaha qaar isku halaynaynin oo ay muuqato in la qafaasho oo guryo lagu xidho oo wixii la doono laga yeelo marka dambena maxaan ku dhahdaa ama CID-da la geeyo ama meel kale lagu xidho. Wariyayaal badan iyo dad badan oo ay arrintaasi ku dhacdayna ayaa arrintaasi marar badan shacabka la wadaageen. Ilaa haddana cid xukuumadda ah oo arrintaa ka hadashay aanay jirin. Warwarkeeda arrintaasina uu yahay mid maalin kasta sii kordhaya. Waxaan la soconnaa in bulshadeennu maanta halkay taagan tahay iyo qabyaaladdu halkay taagan tahay iyo kala qaybinta bulshada aasaaska u tahay waxa abuurayaana siyaasad xumada xukuumadda inay tahay. Waxaan la soconnaa in shuruucdii laga tallaabsaday oo sharci jabinta iyo ku dhaqanka dastuurku run ahaantii aad mooddo inaanu maanta muhiim u ahayn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan la soconnaa hubaanti la'aanta ku jirta doorashooyinkii muddaysnaa sanadkan iyo khalkhalka ay dowladdu ka waddo ee joogtada arrintaasi. Marka aad waxaas oo dhan is eegto ee aad u fiirsato, su'aalaha aad isweydiinayso waxaa ka mid ah: maanta waxaynu la soconnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi muddadii uu waddankan halku maanta joogo uu u soo socday muddo dheer baahayd. Waxaa laga yaabaa inay muddo 30 ka badan ama 40 sannaba run ahaantii ku dhow, haddaanay 40 ba ahayn ay tahay. Su'aasha marka uu qof kasta isweydiinaya waxa weeye: talow, madaxweynuhu marna keligii intuu isla faqay oo uu damiirkiisa la sheekaystay oo uu isagu iswareystay oo isxansaday ma isweydiiyey? 40 sannadood ayaa halkad maanta aad joogto aad u soo socotay. Dadka waxaad u sheegtay inaad siyaad barre ula dagaalantay, waayo dulmigii iyo cadaalad darradii uu siyaad barre sameynayey. Maanta oo aad adigu halkii ugu sarreysay joogto, dal noocee ayaad doonaysaa inaad ka tagto? Talo ma isweydiiyaa? Maxay tahay dhaxalka aad uga tegayso shacbiga reer Somaliland ee ku doortay ee ku maamuusay inaad madaxweyne u noqoto? Maxay tahay dhaxalka aad uga tegayso ubadkaaga iyo qoyskaaga? Bulsho nooceeya inay ku dhex noolaadaan ma isweydiisay? Maalin kasta dulmiga hoostaada ka dhaca iyo dadka la xidhayo amaba lala baxsanayo ee la qafaalanayo, su'aalahaasaan in badan runtii anigu shaqsi ahaan isweydiiyaa inuu madaxweynuhu isweydiiyo iyo in kale. Waayo sababtoo ah haddii uu su'aalaha isweydiinayo waxaynu arki lahayn damqasho uu dadka u damqanayo, waxaynu arki lahayn damqasho uu taariikhdiisa u damqanayo, waxaynu arki lahayn damqasho uu mustaqbalkiisa fog iyo aakhiradiisa u damqanayo. Maanta waddankeenna waxyaabaha run ahaantii ka jira ee sinaan la'aanta ah ee ay cid waliba ka dharagsan tahay ee sistamka iyo xeerarka ku jira, haddii ay cid ka hadasho ama baarlamaanku isku dayana, aynu ognahay inta uu Muuse Biixi joogo inaan waxba laga qabanaynin. Kow waxa ka ah xeerarka cashuuraha, waxa kale oo iyaduna ka ah oo qayb weyn ka ah arrimaha aan ka hadlayno degmooyinka iyo qiimeyntooda iyo sida yihiin. Waxaan la soconaa oo ilaa maanta ila xalayto social media iyo dad badan oo muwaadiniiniba ay dareenkooda ka celinayeen xeer dhowaan baarlamaanku wax ka beddel ku sameeyo ansixiyey oo degmooyinka la xidhiidha, oo degmooyinka caynaba balli gubadle laga dhigay B, in uu madaxweynuhu soo celiyey oo baarlamaanku soo celiyey oo uu diiday. Runtii waan ka xunnahay, waxaanan dadka leenahay suga xeerarka iyo wax kasta oo cadaalad darro ah oo sistamka ku jira waxaa ka saari doonaa haddii Ilaahay raado insha Allah xisbiga Wadani marka uu talada waddanka yimaado. Waxaa kale oo aynu ognahay oo xaqiiqa ah, maanta xukuumadda Muuse
إن أي حقيقة كتكتي مركا أي مسؤولين تدولة هاد ليان يو مركا ومدحوينها قل يسو هاد لعيبة وعترى شاكعانا قبل دونالد ترامب لا شقين شرتي أو مركا سؤال ويديو وحيولين شرتي alternative to reality ومعنيه دي هاي بان مركا واحد مودا سومال لان ما انت ان حقيقة دي لغة تغي هنتي لنعي و alternative to reality وحا كسعودة ويهاي وحاني وحا سودة مي كسعودة كموقتي خطبة دي مدحوينها ومركا دارك تصدو وغهد ليو سحر بررك مركا دارك تصدو وغهد ليو مشاريع دي الفولي عد وسوي دينسو طلو ما انت مدحوينها لاشا قيسا ايا اوغان ومثل الجرينسا مدحوينها هي شعب جبا مساء مع المدحوينها لفتيسا أي كل صعدة مثل الجرينتا دتكلم مثل الجرينيو وحكي الصاعي تهاي ما أنت مدحوين موسى إنه فشليه إنانو وح كف عن هاي سنين وتسبب سا إنانو كل سنة ودت كيسكو سهر تاجلهين إنانو لهين كل سنة وشير شرايط كقبطه ودت كسؤال كوي ديان inaanu lahayn kalsooni baarlamaanka su'aalo ku weydiyaan inaanu lahayn kalsooni in saxaafadda Soomaaliland ku soo horfadhiisto recordkiisi shacabigu ay saxaafadu ay ku weydiiso oo su'aalahaasi kaga jawaabo inaanay jirin kalsoonidii uu shacabka ugu soo noqon lahaa ee wadan lahaa mar labaad doorta sababtu waxa weeye waxaanu haynin wuxu ku faano waxaanu haynin wax runa oo dhaba oo uu maxaan ku dhahday qabtay marka khudbadiisi ay ku jirtay sixir bararka hoos u dhacay hooyada codaynaysa ama inanta dhalinyarada ayayna ka dhalinyarada ah codaynaya wuxuu ogyahay 4 sanadood ee Muuse joogay nolosha sidee ugu adkaatay buu ogyahay baskiin ku qaaliyay buu ogyahay shaahiin ku qaaliyay buu ogyahay paalashki kabaha uu marsanay inuu ku qaaliyay ayuu ogyahay qootal daruurigi wuxuu basasha ku yibsanayay tamaandhada ku yibsanayay bariiskii baasada ku yibsanayay meel kasta oo la taabto 4 sanadood ee madaxweyne Muuse joogay in intaba nolosha qofka ay ku sii qaaliyobsay ay ku sii kacaysay ayuu ogyahay laakiin alternative reality ga Muuse waxa weeye intu joogay in sixir bararkii hoos u dhacay oo dadku nolol fiican iyo barwaaqo ay galeen waxa uu ogyahay in deep down maskaxdiisa ku jirta in dadkii kala fogaadeen dhalinyaradii la xirxiray saxaafadii la cabriyay cadaalad darro badan ay dhacday dhibaatooyin waaweyn wadankan ay ka dhaceen intii uu xilka hayay sida awadeed baanu doorasho u dooneynin dadkan ay soo hortaagayeen laakiin alternative reality isu leeyno sheegay isaga iyo tiimka la shaqeynaya ay noo sheegay waxa weeye in wadanku barwaaqay yahay wadadii oo weynaa dhisantay balliyo waaweyn la sameeyay kala gooyay la dhagax dhigay oo la sameeyay saylac wadadii la sameeyay run ahaantii dadku maanta waa arkayaan xaqiiqadana waa ogihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa maanta Muuse hal dariiq uu baa furan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dariiq kale uu furana waxa weeye waa dariiqa inuu wadanka qawaaniintiisa ilaaliyo shalay wuxuu ka qayb galay xaflad dastuurka Soomaaliland maxaan ku raadahay dad lagu baraayay hadii madaxweynihii ka masuulka ahaa dastuurka ay ahayd inuu isagu qofka koowaad ee uu qabanayo oo ilaalinaya ay isaga noqoto macna sameyn mayso in uu kaas ku dhaqmi waayo macna sameyn mayso in dhalinyarada la yiraahdo waxa la baraya dastuur ayaa la baraya waayo sababtoo ah waxay macna sameynaysa dastuurkaasi marka xukuumadu ku dhaqmayso wasiiradu ku dhaqmayaan madaxweynuhu ku dhaqmayo markaas ayaa in dadkuna bartaan oo fahmaan oo ku dhaqmaan ay macna weyn ay sameynayso laakiin markuu madaxweynuhu doorashadii dastuuriga ahayd ee isaga lagu dooranayay aynu aragnay inuu ka meereysanayo ka galgalanayo waxa weeye su'aal ayaa ka imanaysa daacadnimadiisa iyo qeyrada laga loo qeyroonayo dastuurka waxaan runtii ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland ma aha meel ay ka suurtagalayso boqortooyo ma aha meel ninintu dhoobdhoobto u dabadeetan oranayo aniga ayaa iska fadheeya madaxweyne Muuse doorasho ku yimi waa la doortay saasuu madaxweyne ku noqday xilligu leeyahay xilligiisu marku dhamaado hadii uu doorasho qaban waayo shacabiga Soomaaliland oo aan hoggaamin doona waa tashanayaan hadii Ilaahay raadiyo insha Allah waxaan soo saari doonaan go'aamo shacabigu ay ku farxi doonaan oo mahadsantiin.
habshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. هاو الفضيديه هاقه مالية ديت